بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. واندي سلامي شعبك الصوماليات ملو البواد جوكتاني يقور والبيدي تهي إسو البواد نوم غلي سامبا هل كان يوى الراديو وكل مس آدي ياد من رماني دي سلامي وحندونا يانا الله بقضب كهدلو هدي الله هو دل إدمو إنت أمر رامشك كجرو قضب كوغوه ريو حان كهدل دونا فشلك كل عي حسن iyo iska xureyntii ay lahaayeen shabaab baan iska xureynaynaa deegaanada Hawiye ama Galmudug ama Hiiraan Shabeelle fashilka ku dhacay ee maanta uu ka hadlay Maxamed Cabdi Awaare ee runtii aragtidaas waa la qabaa in wasiirka gaashaandhiga uu dhibaato geystay ee ciidankii loo soo guday dhibaato xoog leh loo geeyay waxaan kala ka hadli doonaa ciidanka lagu soo daabulayo og ee jabhada argagixisada ee SNM ay soo daabulayso ee qaraacanka ay noqdeen dhul aysan lahayn doonayay inay ku dhintaan ayaguna waxaan doonaynaa inaan wax ka niraano maadaama Soomaaliya aysan dawlad ka jirin madaxweynana aysan lahayn dadka wax kala oran kara in anagu shacabka ah aragtideena iyo fikirkeena aan u soo gudbino shacabku ee dadka caalamkana aan la wadaagno in qabiilka liyada ee door ee daga Soomaaliya ka daga burciya Hargeysa Barbara ay duulaan ku yihiin dhul aysan lahayn hadii gaal wax ku siin karo gaalku ingiriisku jooga orod ka doono haddii adigu adoonnimo ogashay anagu gaal dhulkayaga joogi jiray waan cayrinay adoonnimadiisu ma dooneyno waa taa mid laga hadlaayo haddii adigu isaaqow adoonnimo ogashay ii waa lay gumaystay ii waa lay adoonsan jiray dhul baahantay adoonnimo ma ogala uu diiday taasan u sheegaya isaaq soo dhawaada barnaamijka noo sheer gareya Yuusuf Xasan waa ku salaamay Axmed Xuseen sidoo kale aad iyo aad baan idii salaamay dhamaan soo dhawaada meel walba aad joogtaan iyo goor walba aad idii tahay si walba aad noo maqashaanba maalin wacan oo wanaagsan aad iyo aad baan u salaamayaa ummada Soomaaliyeed waxaan ku bilaabi doonaa barnaamijka fashilka ku dhacay Xasan iyo kooxdiisa fashilka ku dhacay Xasan iyo kooxdiisa yeynu koow ka hadli doonaa hadii Allah uu dalaydmo waxaan kaloo ka hadli doonaa hadii Allah uu dalaydmo dhaqdhaqaaqa ka socda og ee ciidanka lagu soo daabulayo ayaduna waa ka hadli doonaa iyo fashilka ku dhacay Hawiye ayagoo aan isxurayn fashilka ku dhacay ayaduna waa ka hadli doonaa hadii Allah uu dalaydmo soo dhawaada barnaamijka noo sheer garay si gudbiya Garcia asxaabtiina kale si dadku barnaamijka u gaaro runtii waxaanu daawanaynaa fashilka ku dhacay halgankii ka socday gobolada dhexe Galmudug iyo Hiiraan Shabeelle oo ay doonayeen walaalaheen Hawiye inay isaga xurayaan Al-Shabaab iyo fashilka ku dhacay waan ka xunnahay runtii waxaan leenahay fashilkaasi waxaa keenay Xasan iyo kooxdiisa isku raranka ah ee waliba habar gidir u badan xataa abgaalkii asaga uu ka dhashay ka tagay abgaal baana fashishay duulaankaasi fashilka ku dhacay Xasan iyo kooxdiisu waxaa sabab u ah abgaal baa sabab u ah anagu taasan oran karnaa haddii aan nahay falanqeeyayaasha siyaasadda ama dadka siyaasadda taxliiliya ee rugruga fashilka ku yimid halgankaasi waxaa koow ka ah ama hormuud ka ah Xasan iyo kooxdiisa oo ayagu aan u socon dagaalka Al-Shabaab uma aysan socon Al-Shabaab inay la diraan Xasan iyo kooxdiisu waxay u socdeen ayagu dan gaar ah oo ah in halkaasi bilaayin doolar lacag lagu qaato la yiraahdo waxaan la dirnaynaa ama halgan ugu jirnaa Al-Shabaab maxaa marka ku dhacay waxaa ku dhacday nabsigii iyo cuqubadii iyo hagardaamadii iyo beentii dadka ku nool maamuladaas ay u sheegayeen oo ahayd Al-Shabaab baan idinka xureynaynaa haddii dawladdu ay u socoto inay Al-Shabaab xureyso baladweyne kama soo tagteen dawladdu dhulkaas oo ay iska xureeyeen nimanka liyada xawaadle ayay dawladdu ahamiyad koowaad siin lahayd xawaadle dhulkiisii oo Al-Shabaab laga xureeyay ayay ay kormeeri lahayd oo ay wax ka qaban lahayd oo dadku ay u niyad dejin lahayd ama niyadda u dhisi lahayd ama ay wacyigooda dadku dusha u qaadi lahayd kor u qaadi lahayd laakiin hadda waxaa noo muuqata in dawladdu ayadu ay ku fashilantay inay ayadu qabato howlihii loo igmaday wasiirka gaashaandhiga waxaa la leeyahay asaga ka dambeeya dhibaatooyinka dhacay Maxamed Cabdi Awaare oo hadda ka hadlaya wuxuu leeyahay jabka nagu dhacay haddaan Hawiye nahay ha nagu soo qaadin waa wareysi u bixiyo u siiyo ayaan lahaa noolaato maaha anigu waxaan oranayo asaga afkiisa ka yiri ma hadli karo yiri jabka nagu dhacay haddaan Hawiye nahay iyo wixii dhuusa mareeb ka raacay Xasan ayaa waxay nagu yihiin buu yiri fashil siyaasadeed iyo mid dhaqameed iyo mid deegaanba nagu ah marka walaalayaal
nimankaasi hawiye ama ama xasan iyo kooxdiisu isku raranka ah abgaal iyo habargidir waxay ku heshiiyeen in halka ay lacag ku qaataan oo halgan toosa aan la gelin wixii gawaari dawladdu ay lahayd wixii ciidan lacag ama dakhli ah dawladdu ay lahayd dhuusamareeb iyo galgaduud baa lagu cunay xasan asagoo farmaran baabalad weyn loo soo diray reer abtiga u tag haddii ay wax ku tari karaan wax ku taraan xasan wuxuu soo aaday maxas si fiican bay u soo dhaweeyeen reer abtigiis si fiican bay garab istaag u muujiyeen waa kuwii shalay waddada kaga tegay iyadoo baladweyne ee dadka deegaanka ay isxoreeyeen oo ayagu ay xoriyadooda qaateen oo al-shabaab ay la direen baa dawladdu caawina weysay dadka waxaa loo sameyn waayey in dawladdu ay damaanad qaado dadkii la diray al-shabaab in mas-uuliyadoodii la qaado cali jeyte oo dadkii la diray al-shabaab kow ka ahaa ayaa islamarkiiba xilka laga qaaday waxaad dareemaysaa in meeshaba al-shabaab ay maamusho wasiirka gaashaandhigga waa al-shabaab wasiirka diinta iyo cuqaafta waa al-shabaab xasan waa al-shabaab mahad salaad waa al-shabaab ma garanaysaa marka dad ayagii ku milmay hay-adihii dowladda waxay ku milmeen inay ayagu argagixisada ka mid yihiin marka nin wuxuu asagu ninkii dhicin lahaa geela hadduu dhacaayo oo wasiirkii gaashaandhigga uu argagixisan yahay oo madaxweynihii argagixisan yahay oo taliyihii sirdoonka argagixisan yahay yaad adigu la shaqaynaysaa waa taas waxa laysku hayo iyo waxa meesha yaalla waa taas walaalayaal marka halgankaasi in hawiye lagu xoreeyo ama dhulka hawiye lagu xoreeyo daacad kama aysan ahayn xasan hadduu doonayo xasan inuu xoreeyo aadan yabaale ha xoreeyo abgaal waxa ku dhacayo waataad aragteen dhibaatada haysata waataad aragteen al-shabaab baa dul fadhida hubkii dowladda ay lahayd baa inta la geeyey aadan yabaale iyo masaajid cali guduud iyo moqokori inta la geeyey baa al-shabaab qaadatay ayagaa hawiye aan rabin in al-shabaab la xoreeyo ma rabaan waayo ayagaa ka mid ah hadda sida uu sheegay maxamed cabdi waare dhegaysta wareysigiisii hawiye ayagaan rabin in al-shabaab laga xoreeyo marka qofkii geela dhicin lahaa hadduu asagu dhacaayo geelaagii adigu aada lahayd haddii adigu aada dhacayso ninkii xoolaha lahaa hadduu dhacaayo ma nin kalaa dhicin karaa ma dhicin karo haddii marka xasan uu madaxweyne soomaaliyeed yahay ama soomaali u dhexeeyo wuxuu ka hadli lahaa colaadaha ka aloosan gobolka sool dhibaatadii dhacday 600 oo maxaabiisa la qabtay dad baa la laayey waa la barakiciyey waa laysku baaba'ay xataa kama uusan hambalyeyn kuwa culayska iska qaaday dhibaatadii dhacday kama uusan tacsiyeyn taa maxay ku tusaysaa inuusan madaxweyne soomaaliyeed ahayn uu madaxweyne beeleed yahay hadduu madaxweyne soomaaliyeed yahay wuxuu ka hadli lahaa dhibaatadii ka dhacday gobolka sool xataa habeen kama uusan hadlin one day xataa qoraal ahaan ogama hadlin ma dhihin waan ka tacsiyeynaya wixii ka dhacay halkaas marka taas maxay ku tusaysaa inuusan madaxweynena ahayn sharafna lahayn karaamana lahayn marka danti lahaa markii laga gaaray oo sidii la doono loo galay baa albaabada laga xirtay marka annagu taas waa sugaynay waa waxaan u fadhinay bay ahayd oo muddo aan dhowraynay in xasan iyo kuwa lamidka ah ay waxaas ku dhacaan marka walaalayaal wax weji ah oo meeshaasi yaallay ma jirin xasanna dowladnimo uma socdo sharaf iyo karaamana mid u socda ma jirto waa iska mooryaan iska wareegaya habeenba meel ku hoyanaya leh caalamkana waxaa la tusaayaa indhaha caalamka ama voice-ka la saarayaa in iishuuga uu madaxweynuhu u joogo gobollada dhexe inay tahay inuu al-shabaab la diraayo haddaba ogow al-shabaab uma socdo mana la diraayo mana doonaayo laakiin saxaafaddaa lacag lagu bixiyey buunbuunin ah la leeyahay al-shabaab bay dowladdu yay tahay dowladdu yay tahay ma dowladdu ma hiiraan shabeelle iyo galmudug iyo xasan baa waa waxyaabaha dadku ay la yaaban yihiin oo qof walbo soomaaliya marka hadda aada aragto lagu leeyahay ciidankii qarankaa dagaalamay ciidankii xaggaa dagaalamay maxamed cabdi waare waa siyaasi hawiye ah ka soo jeeda gobolka hiiraan ka soo jeeda madaxweyne ka noqday hiiraan shabeelle ma garanaysaa muxuu yidhi waa kan soo laaba madaxweyne taluu siinayaa madaxweynaha xasan buu tala siinayaa wuxuu leeyahay soo laaba madaxweyne wasiirka gaashaandhigga soo fariisi si aad wax badan u ogaato baylaha ay tahay dowladnimada adigu aada hogaaminayso ammaankaaga khatar ayuu ku jiraa ismana ogid maxamed cabdi waara saas leh
حسن بن الله الله يقول لي حتى أمني جا قطر كجلا إسكدر نول أط حريسة أديك أن أمني هين معوكلو يدي أنت هسوحة أجان ويدي بيوليا أما كري ويدي سياسي أنت شلي حسن للجروب كها أما أمانة سيد عبد الرحمن عبد شكور يكوح دي الله بحضي مذوقي سياسي أنت هوية هل إن أوكه الله وحسن حقيقة أوش جوال لواي أو يلا هذا ورحسن وماشى هسي أنت هذا كل ما نسجى صوت وزيرك قاش عندك السجى كذب بيجيل وحن هيا بيجيل فريمو وحن هيا عدد وحن هيا مسجيو إيه سو جاري بيجيل دتك ديجان ككل ولا مركا هدي مدح وينه يضل كم مولاي السجى وبين إسكو ما وين لايو يقيال إسكو ما وين لايو هبين بوجور وصلهين وهو ينايو si caalamka u yiraahdaan dawladda Soomaaliya dagaal bay ku jiddaa si caalamka u yiraahdaan oo lacag loo qaato magaranaysa intaas hadii ay noqotay madaxweynihii aragtidiisi runtii aad iyo aad baa loola yaaban yahay qof walba oo Soomaali ah maanta wuxuu la yaaban yahay war anagu hawiyaan wax iska dhicinna kaliya halkaas hadda madaxweynuhu ka maraysa xalay wararkiisii waxa ugu dambeeyay war anagu hawiyaa dhulkeena xuraysan waa ka waray وارا كارلاي ما أنا واحد أورنايو وارا سودي جيستمحو لي ور أنا وهوية ديجا كنا الحريصانو مركي أن ديجا كنا حريصانو أو الشباب أنا سكتوا القادنو بل أي ندتك كله لا ترتنو إسماعيل فارح واقو سلامي آدياد بانكو سلامي وكا قاضي صاحب سودي وو آدياد باني دي سلامي برامج كنا شير قرية سي قدبية سي تورتورة شير طلعق معها iska sii gudbiya dadka aan u wadna fariintu ha gaarto een runtii waxaan aad iyo aad uga xumaaday oo kale in dadka been loo sheego la yiraahdo dagaal baan al shabaab kula jirnaa dawladda hal la taageero war iyay tahay dawladda la taageerayo war idinku ahawiya is xoreeya waa idin taageereyna laakiin dawlad hal la taageero dawlad nooma muuqato dawlad nooma muuqata ma jirto laakiin dhaha walaalayaalow anagu ahawiya is xoreeyneyna way idin ka yeelayna laakiin dawlad baad dagaalamaysa waxaa si naga daaya dhaqan xumada ah ee aan maalaayacniga ah dawlad dagaalamaysa anagu ma aragno haday dawladdu dhab ka tahay dagaal inay dagaalanto waxay ka hadli lahayd dagaalada ka socda Soomaaliya afarteeda beenajaha bay dawlad haday jidda ka hadlay laakiin dawlad waxaan oran karnaa dawladda markay ka hadasho dagaalada caalamka ka dhacaya laakiin markay nidaahdaa ilmaa deeralow anagu hawiya nala xoreeyay deegaanadeena taageera waa taageerayna laakiin dawladda hal la taageero yaan taageernaa aw dawladda dawladda ii sheega dawladda aw dawladdu ma hawiya aw dawlad is nothing waxaan jirinayaa dadka loogu sheekeyn dawlad Soomaaliya ama madaxweyne Soomaaliyeed haddu xasan yahay wixii gobolka Sool ka dhacay iyo dadkii isku laayay buu ka taxsiin lahaa wuu ka hadli lahaa Twitter speech-ka xataa lagu weydiiyey kama uu saadli lahaa waxaad moodaa inuu asagu hawiyo madaxweyne u yahay oo dadkaas kale ee Soomaaliyeed islaynaya uusan waxba u ahayn.